dalxiisayaal aad u fara badan oo ka kala yimid wadamada caalamka ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho kuwaasi oo ku dalxiisaya xeebaha iyo sidoo kale dhulka dooga leh ee dalkeena Soomaaliya kuwana way ku soo wajahan yihiin tani ma ahan dhab ee wariyada arday isku xilqaantay abuurista jawi ka bedelan kan haatan ay ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya oo noqotay mid ka mid ah wadamada ugu bilicda wanaagsan lehna dhul doog leh soona jiidata dalxiisayaasha caalamka ayaa ah mid aan la bicidsan karin marka loo eego fahamka dadka ee isku tashiga iyo wax wada qabsiga ku dhisan waa koox arday ah oo wax ka barata dugsiga sare ee Al-Fatih iyaga oo fulin u bedelaya mid ka mid ah casharadii ay ku qaateen fasalka ayay go'aansadeen hagaajinta deegaanka iyaga oo gubaya qashinka waana wajiga koowaad ee howlgalkooda tilaabada tan xigta ayaa waxa ay tahay beerista dhirta oo muhiim u ah deegaanka ayagu ay qofraxan cawlo ka dhigata iskuulka Al-Fatih dhawaantii hooshaan meesan fikradeeda horno ugu dhalaysaneen maanta xiisadii kubadana oo qaadanayna ugu dhalatay ugu yaraan waxaan ka koobanahay team 8 qof ah maanta anagu cashar qaadanayna macnikeena nooga hadlay muhiimadda ee dhirta leedahay anagu dhirta ka hadlayna waxaan ugu dhalatay in aan meesha wasaqda badan iyo qashinka wax yaala intaan hagaajino in aan dhir beerno maanta waxaan ku guuleysanay inaan qashinka iyo waxa hagaajino insha Allah wiiga soo socda waxaan bilaabi doonaa beerista dhirta qorsheena sidoo uu yahay tiimkeena sidaas ayaan ku soconaa hal fasalka ma soo jeedno iskuulka dugsigiisa sare fasaladiisa oo idilan ka koobanahay insha Allah wiiga dambe waa bilaabaynaa maanta qashin hagaajinta bisaa ku koobneen insha Allah wiiga dambe waxaan bilaabi doonaa beerista dhirta ana ahaan haddaa shaqsiyadeeda ka hadlo dad badan ay ugu beeneeda xagga wadanka marka isu fiiri wadankayga iyo wadamada kale dhamaanta marka wadankayga laga hadlayo waa dadka qofka ka hadlaya waan aaminsan jiro waxaan dhihi jiray wadankayga dad wax qabanaya kama soo jeedaan dadka oo idin dhanaystiyaal waaye iga daaya inaan ka hadlo ma doonaayo sidaas la ajligeed maanta horta xoogaa waa isdhiirigelina anagoo tiim maasha Allah waxaan rajaynaa hawshaan sida maanta u bilaawnayna noogu sii socoto wadankeena aan ku dhisno nadaafadda ku saabsaneed anagoo tiim ahaana soo galnay hawshaan si aan heer oo gaarno insha Allah marka ku xigtana waxaan jecelnahay inaan horumarka la sii gaarno magaciiga Toreysan Sadex Aadan Maxamed Diini hooshaan halkaan ka qabanay in aniga ani ahaantayda hadda uma qabanay inaan ku faanay ama magac iyo waxyaabahaas aan ku raadsanayo sababta iskoolkayga ayaan nadiifinaa haddaan wax nadiifiyo iskoolkayga horumarkiisa iyo nadaafadiisa un baan ka talinayaa aqoontu ma aha mid ku xiran in aad heer sare ka gaarsiisan tahay si aad ugu adeegto bulsho balse waa inaad dhaqan gelisaa wixii aad baratay oo aad ficil u beddeshaa taas oo ku gaarsiinaysa inaad noqoto qof horumar weyn u horseeda bulshada uu la nool yahay. Haddii tilaabadan ay u hirgasho si sax ah ardayda kalena ay ku dhiiradaan waxa ay noqon doontaa gugii ardayda oo ma jiri doonto cid dabooli karta. Jamaal Xuseen Maxamed waa macalinkii ardayda sharaxaadiisa ay kala baxeen hirgelinta barnaamijkan horumarinta deegaanka. Ardaydan runtii waxaan qaadanay cashar ahaa la yiraahdo oo dhiraynta loo yaqaano ama tashjiir wax carabiga la yiraahdo marka maadaama aan luqad carabiga aan wax ku baro laakiin waxaan inta badan dhaqan geliyaa oo aan u adarasaa oo aan u dadaalaa in wadankii wax laga qabto muhiimadda waxay tahay qofka ardayga ah waa qofka keliya bedeli kara wadanka waxa kale oo iska un kaaba dhaqaale ma ogi waa muhiimadda ugu weyn ee ardayga uu wax ku leeyahay waxay tahay marka ugu horeeyso inuu casharkiisa xifdiyaa oo casharkiisa bartaa oo kadibna uu dadaalaa baxsi dheer uu sameeyaa kadibna uu dhaqan geliyo casharka markaas la siiyo sida hadda ardayda garbaheyga taagan oo fasalka form 1 qaybta B ee runtii ka dhaqan geliyay ama baraati kale tusiye maanta casharkii aan bixiyay tani waa maamulaha iskuulka ardaydana ay wax ka bartaan Axmed Cabdisalaam Al-Xasan ee maamulaha iskuulka Al-Fatih ee ardayda waxay qabanayeen maanta hawl isqaan ah oo ku saabsanayd in nadaafadda iyo ama bilicda magaalada qayb ay ka noqdaan saas darteed waxay ka bilaabeen iskuulkooda hortiisa ayay ka bilaabeen isaga kariyana kuma ekayn doonaan insha allah waxa weeyaan waxay rabaan maalinba meelaha nagu dhadhow oo dhan maanta iskuulka hareerihiisa weye berri meel kale usbuuciiba hal maalin oo nadaafadda ah oo mahal xiisa qiyaastii in la siiyo oo bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan eeriyada ay iyo wax ku baranayaan agagaarkeeda wixii wasakhi ayaa la seego qaadaan ayaan ugu talagalnay cashir bay ku jirtay baxayay marka saameyn buu ku yeeshay ardaydii duruufaha amni iyo dib u dhaca dowladnimada dalkeena ayaa keentay inay aad u yaraato fahamka dadka
ee isku tashiga balse haatan waxa muuqata fursad dadku ay ku abuurayaan isugeynta iyo midaynta cududa iyo maskaxda si looga soo kabsado dib u dhici dalkeena Soomaaliya. Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso, gali lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.